ciidamada badda Mareykanka oo xilka ka qaaday kabtan ay sheegeen inuu sirdusiyay. Halkan waa Qool Media TV. Kabtanka ciidamada badda Mareykanka ee USS ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu sheegay in ciidamada badda ee Mareykanka aysan wax weyn ka qaban xanuunka coronaviruska ee ka dilaacay gudaha markabka qaada diyaaradaha. War uu soo saaray ayuu kabtan Brett waxa uu ku booriyay madaxda ka sarreysa inay wax ka qabtaan ciidamada Mareykanka ee ku dhimanaya meel ka baxsan dagaalka, balse siyaasiyaha xoghayaha taliska ciidamada badda Mareykanka Thomas ayaa sheegay in kabtanka uusan hubsan waxa uu sheegay. Ugu yaraan 100 qof oo saarnid markabka ayaa fayraska qaaday sida ay wararku sheegayaan. Khamiistii la soo dhaafay ayaa Mr. Modley wariyayaasha waxa uu sheegay in kabtan Croatia loo ceyriyay sababo la xiriira inuu warqad u dusiyay warbaahinta. Waxa uu sheegay in warqadda ay abuurtay aragti ah in ciidamada badda aysan ka jawaabin su'aalihiisa. Waxa ay abuureysaa aragtida ah in ciidamada badda aysan shaqadooda gudanin oo aysan dowladdu shaqadeeda qabsanaynin. Taasi ma aha run. Xubnaha aan qabin fayraska ee saaran markabka in ka badan 4,000 oo shaqaalaha ah ayaa haatan lagu karantiilay kadib markii bara saabka jasiiradda Mareykanka ee ku taalla galbeedka badweynta Pacific-ga uu sheegay in ay sii joogi karaan inta ay doonayaan haddii aysan dhex gelaynin bulshada. Ilaa iyo haatan, shaqaalaha markabka ayaa ku sugan saldhigga maraakiibta. Croatia wuxuu aga digay Pentagon-ka in xaaladda fayraska ee maraakiibta ay ka sii darayso, sababtuna ay tahay in shaqaalaha ay ku nool yihiin meel ciriiri ah. Kuma jirno dagaal, shaqaalaha maraakiibtu ma doonayaan inay dhintaan, ayuu ku yiri warqadiisa oo 4 bog ka koobnayd kuna astaysnay 30-kii bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Kabtan Croatia ayaa ku baaqay in si degdeg ah wax looga qabto xaaladda, isaga oo sheegay in shaqaalaha markabka ee aan fayraska qabin ay tahay in laga dejiyo lana karantiilo. Warqadda ayaa markii dambe waxaa lagu soo daabacay wargeyska San Francisco. War saxaafadeed ay soo saareen guddiga hoggaamiyeyaasha dimuqraadiga ee aqalka ciidamada ayaa lagu yiri iyada oo kabtan Croatia oo si cad uga weecday xayndaabka kabtannimadiisa shaqo ka ceyrintiisa xilligan adag waa tillaabo xasilooni darro muujinaysa, taas oo xubnaha guddigeena gelin karta khatar isla markaana wiiqi karta shaqadooda. In kabtanka xilka laga qaado iyada oo aan baaritaan buuxa la sameyn ma xalin doonto xasaradaha ka dhex taagan markabka USS. Waad ku mahadsan tahay dhegeysigaada iyo daawashadaada. Fadlan muuqaalkan faafi, like-tan waa inoo muhiim si aad u heshid xogo muhiim oo caalami ah. Subscribe channel-ka Gambareelkan Furo. Mahadsanid.